hadduu qofku ilaahay ka baqo oo ilaahay u xasuusto cidhiidhi kastoo aad gashid meel aad ka baxda ilaahay kuu samayn haddaad tidhaahdid waxaan waa xaaraan waad gashay iska laaqo oo waxaad doonta eeg oo waxaad doonta cun oo waxaad doonta samee oo tidhaahda ilaahay baa qafuur raxiima waxaad halis u tahay in markaad dhimanaysana khaatimadu koo xumaato nin saalixiinta ka mid ah salafu haadihi lumma ayaa waxaa culammadu ka sheekeeyaan kutubtu ku qoran yahay taariikhdiisu xajku u socday baa la yidhi ama safar buu ahaa sahaydii baa ka go'day sahaydiiba laba beerood dhexdooda isagoo hilin waddadii yareed maraya ayuu arkay xabad tufaaxoo dariiqa iska taalla uu qaatay uu gaajoonayey uu kabaday xabadii tufaaxii markuu kabaduu calooshii ku riday gaajadii ka yar damtay ka dhaadhacday ayuu yidhi xaqa naas baad cuntay ayaa kuu fasaxay nuskii kaluu iska qabtay beertii buu yimid nin beerta ka shaqaynaya uu ku yidhi beertan ma adigaa leh maya waan ka shaqeeyaa maxaa dhacay waxaan u malayn tufaaxani beerta inuu ka soo go'o dariiquu ku dhacay waan gaajoonaya nin socota ayaan ahaa nusna waa ka cunay nusna waa kanoo waa iska qabteen nuskaan cunay ha layga cafiyey buui nuskana ha layga qaato ninkii beerta lahaa baa yidhi anu beerta ma lihi waan ka shaqeeyaa laakiin ninkii beertan iska lahaa maalqabeenkii halkaa buu degan yahay u teg isaga hadduu kaa cafinay isagay taallaa hadduu kaa cafinayna isaga u taallaa halkii buu ugu yimid markaa markuu u warramay ayuu horta nuska halkan iska soo dhig buuri nuskanaad haysato halka soo dhig u dhigay nuskaad cuntayna kaama saamaxayay buuri ilaa shuruud baan kugu xidhi haddaa shuruudda aad ii buuxisid uma kaa cafin waa maxay shuruuddaasi inan baan dhalay buuri aqalka ii dhex fadhida ma aragto ma maqasho ma hadasho ma qabato ma socoto gabadha shantaa arrimoodeen kuu sheegay leh haddaad iga guursato un baan kaa cafin haddii kalena nuskayga aad iga cuntay waa xaaraan oo aakhiraad keeniye orada iska soco buu ku yidhi ma aragto ma maqasho ma hadasho gacmo ay wax ku qabata ma leh log ay ku socota ma leh ma yeel lahayd adigu ar maxaa odhan lahayd ba sheega way adag tahay soo maha war nuskayga aakhirahan la tega buu odhan lahaa ma tan lixaadkiiba ka wada maqanya ma ciduu saaruu rabaad odhan lahayd ma ciduu dul saaruu rabay laakiin ninkani waa nin mu'min aakhiru ku xisaabtamaya waxa uu ku xisaabtamayaa xadiidkii nebi maxamed ee ahaa luqmad xaaraana qofka afkiisa geliya 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo dhakhtarrada zamankani waxay baadheen cuntada qofku maanta uu cuno nafaqada cuntada jirka meeqay ku sii jiri kartaa waxay ogaadeen 40 maalmood inay tahay waa 40 nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waxyiga inoogu sheegay luqmad xaaraana ninka afkiisa ay gasho caloojiisa gaadho 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo buu rasuulku yidhi taabuu markaa ka fikiraya saxaab ninkani waan guursan buu yidhi ma layga cafin haa caqdigu markuu dhaco waan kaa cafinaynaa intaa ka horraysase kaa cafin maayo ninka dhallinyaradu daa'iman wuxuu iska jecel yahay gabar qurux badan soo maha oo cad oo dheer oo laankaaga maasha allah ninkana gabadh macduurada loo bandhigo 5 ceebood lagu sheegay arag la'aan maqal la'aan hadal la'aan gacmo la'aan luga la'aan haddana waa aqbalay ninkii markaasaa caqdigii lagu dhiftay markaas waxaa odaygii baa yidhi haddaba mar hadduu caqdigii dhacay waa kaa saamaxee caroosna waa tahay inantii waa ta qolkaa ku jirta way ku sugaysaaye orada u gal buu ka yidhi adigu haddaba waa xaaskaagii isagaa markaas la sii hadlayo wuxuu yidhi haddaad la hadashana ku maqli mayso haddaad is hortaagtana ku arki mayso haddaad maarataanay adu qeeladana ku maqli mayso haddaad gacanta u fiiqdo gacan ma hayso haddaad kici tiraada kici mayso markaa buu yidhi maxaa la samayn marba waad ku jirtaayo waad gashee ilaahay baana kula soo doontay aakhira naartaa ka badbaadide iska salaam malaa'igta ilaahay baa kuu jawaabi doontee markaa buu soo galay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaasaa aqalka bartamihiisa waxaa loogu diyaariyey gabadh aad moodo quruxdeeda iyadoo kale adduunka aanan oolin oo loo malaynaayo xooralcayn samada ka soo dhacda inay tahay oo wixii la sheegayo o dhan waxba ayna ka jirin indhihii bay qabtaa maqalkii bay qabtaa hadalkii bay qabtaa socodkii bay leedahay gacmihii bay qabtaa markaasuu joogsaday malaha anaa qaldanoo qol kale ayaa soo galay
ما يبي كتر الزوجة دادي بان هي كلا بي كتر مركز يقول أبها سدوا يقول شيء سكت دوان بيقول عليه حنت وحرام بكتر أبها يا حمن وحو كايد أنا جاي شيء أنا كود جوابي ما أركت يقول صودك يا أرك يما ما أركت إن أنت إذا معصية ما أركت ويان ورجع أجانبته ما أركت ويان ما مقشوا وحيلاه النبي محمد كعريسينه ما مقشوا ويان ما هذا شو ذكري قرآني هذا لأنك نقول هذا يسمى ويانه هذا الإله كعريسينه كما هذا شو ما قبته لين أجانب ولقد قعنت هذا كما يقبل ما سعته لقيه مال إلهي وكعرونا يو وما يأذكسون لقيه كما يمرين بيوك سداس وأبهي وجداء السكة الحمود بكتري ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ميلو سكفلين أيا أرزاق دي لهي كسيي بيرتي بالسيي قبدي مال قبين كودلين والله دسي أعظم من هذا بالروح كسي قيمة بدن وكسي وين نينكا صالح ولقاها هي قبدا مطيعة هيدي أبيدي هو يدي تلدا أبي هو يكو غوريسي إيه تلدا أنا كسعون إيه تلدا لبدا والد أقل كأوفر دينا waxay ku curteen labada qof markay isku tageen imaam al-a'zam bay ku curteen imaam Hanifa imaam al-a'zam imaam Nu'man bin Thabit imaam Hanifa imaamka a'immado dhan imaamka uu ahaa imaam Malikna wax baray imaam Malikna imaam Shafi'i wax sii baray Shafi'ina imaam Ahmad wax sii baray imaam al-a'imma baa la yiraahdaa waa imaam al-fuqaha sheekhaas gabadhii iyo ninka saalixa markay isku tageen ولقى إلهي علمي سمانت أدون كودن وبوحيي فقيها أها أيا إلهي لبدا قف كسر دحساري ولا ليال لن يري هذا إلهي كعب صونه وان إلهي نبر منه وضاعد إلهي كودا دالنو وسد إلهي نجرب أن يلو سدان دون إن نولش الدنيا إنك الله ينقدك وحق الله القرآن كله كشجع قصة يوسف نسيته يوسف موضع دقوا هاد مودسان لن يروها نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك وإن كنت من قبله لمن الغافلين يوسف قرآنك وقصة أم عن قصة يوسف هل عنوان ما كسو قادم يوسف عليه السلام ولا له ويحزدين عيل بيكون ردين نما سفر عيالك انتي صومرين بيبيا كداسده استرادين يوسف با كغا سو بخاي واي قادانو عزيز مصر بقركي مصر بي كايبيين فتربى وترعرع في قصر ملك waxa uu ku barbaaray nabi Yusuf boqor qasrigiisu ku dhex barbaaray quruxda aadam awlaadiisa ilaahay uu qadarayna kala badh ba nabi Yusuf la siiyay kala badhkii kalena bani aadamka adduunyada ku nool oo dhan ba loo qaybiyay baa la yiri intuu nabiga qurux leeyahay marka kala barkii kala ayaa bani aadamka kala loo qaybiyay mid sankay kaga dhacday mid indhahay kaga dhacday mid formigay kaga dhacday soo baxaynde soo salaama mid hadalkay kaga dhacday qaar ba hadal qurux badan hadal macaan dhagahay kaga dhacday ninba meel buu ku qurux badan yahay ولكن يوسف عليه السلام حاضر ملينيسا شطر الجمال آدم أولادي سقروح دي إلهي وقدري بالليلي كلبر انت الله سوق عليه النبي يوسف لطول لك كلي مركز ولي بكبر باري بقر قريجيس نكا دلني يرادا إلا يدي قروح دي بني آدم كالله وطلق لي كلبر با كلي اللي قد يقول للسيي ناكتا نكا لك ولنتي أركتا معي سورانيسا maxay soranaysaa ka sunnah bay soranaysaa inuu ku dhaafin ya salaam boqorkii haweenaydiisi boqoradii marwadii boqorka ayaa mar alle markay Yusuf way diranaysaa la waa qulaamkeyga waa adoonkeedii ayaa ka gato iibsaday socodkiisa la yaabtaa suuradiisa la yaabtaa gacmihiisa la yaabtaa formigiisa la yaabtaa sijeedkiisa la yaabtaa سوجتكيسي لا يابتا وعيتني والله كان إنه كدافن يا سلام يا سلام لكن وحي كورقبن شخص كان شخص عادي معها
وشخص إلهي إلى سنة يويان حل بقرك وكم مغيهي سعدال أي الباب بذي ونصوحرتي بقرة دائما قبل أكجوغ أخذ مايا رقنا أقل كي إلاليا ننع والبعيدا باكتاقن رقي عيدا كينا وعايتر الدبادة بنانك كي إلاليا قريقا قبله أشقين يخدم كينا وعاي كتر وفصحتين تضبع الباب علماء قرية تضبع الباب واسكو حكتي سوق فلتي مرقاس درف الحنا أصوحرة يوسف سأدر درني سيكتر يوسف هاي تلك ما يكتري هذا أقل كأني هذه قوم باكو هدني وقوم أنت يقول كأنا هو شقي سنين لا إله إلا الله بل كورنا ما أريد أساعدك إنك إنهي الله الله سنة الله midbaa la sheegayo maqaaxay buu fadhiyo sheekha ag fadhiya marka gabadh baa dariiqa maraysa marka dhar fool xusidata marka uu sii eegay marka sheekhi baa ku yiri war in waqul lil mu'minina yaghuddu min absarihim ku amal fal buu ayada ku amal fal marka uu yiri sheekh wazayyanaha lin naadirin biyad maqal ya salaam marka sheekhi baa ku yiri war ayada maaha meesheedii ma digin buu ka yiri ayadaas وزيناها للناظرين وهلكه والنجوم في السماء واحد دقها واحد الوجود وحفظناها من كل شيطان رجيم باكو حكته مركز يا اخي اتق الله هيجن كجس فما بالك محاض ملين بقر حوينيدي سي قبيي يدا دشيدا امسا نعمه دلتا لا كورن واسلام بقري nin dhalinyaro oo shaab oo aqal ay ku dhaxeelatana ka warrama markaa bay ku leedahay hayta laka yuusuf adigii anigoon ba aqalka ku hadhnay cid kale kuma hadhine ii kaale bay ku tidhi qaala macaada allah innahu rabbii axsana mathwaaya somahi qaala macaada allah innahu rabbii axsana mathwaaya innahu laa yuflixu addaalimuun innahu rabbii waa boqorka waxa uu jeedaa boqorka ayuu yidhi waa rabbigay waa kii macnaha i barbaariyey aniga ee dharkanaan isxidhanahay ii gadayey ee noloshayda dhamma maaragtaana intuu iibsaday kafaalo qaaday weeyaan inaan xaaskiisa aan maaragtaana xumaan aan ula tagaa ilaahay baan ka magan galay buuri ilaahay baan ka magan galay sidaana ma sameeyo ilaa qof daalima mooyaane daalimna ma aflaxa buuri ku salli rasuulka daalimkuna hee ma aflaxayo buu ka yidhi bas jazaaka allah khayr dee markaasay ku tiri aqalka qufuladiisii waa kuwa waxaanan kaa dalbaday haddaanad ii samayna jaraska waa taqaanaa baan u malaynaya jarsiga soomaha jaras ayaa ku dhifanaya gambaleel baa tirahda koor ama gambaleel iska dhig deedna ciidanku intay soo galaan ayaan odhanayaa ninkaasi inuu iqasbuu rabay ha la ii qabto ha la ii xidho halka lagugu ridayna dib damba lagu arki maayo asbaabtii oo dhan way ka soo xidhantay waa boqoradda haweenaydiisii aqalada albaabadii oo dhanna way soo qufulato way xidhatay waa nin dhalinyaro ah dhar foolxuna waa u soo xidhato markiiba waa arkaya waa u jeeda u arkaya walaakiin burhaanta ilaahay baa timid caza wajalla burhaan bay ambiyada la socota burhaan oo waxaa la yidhi ilaahay baa ilaalinaya waa cisma in gaf ka dhaca ilaahay baa u diidano waa la ilaalinayaa yuusuf calayhi salaam ma istaagine wuxuu yidhi waad gashee waxaad doonta iska samee ma odhan إنك تدخل ما أنت واحد سكوا أخريان إلهي غفور رحيم إلهي غفور رحيم وتوبتك يعني الباب كور ضيب عليه واستبق الباب با إلهي القرآن كإلهي كل شيء سومه وعلى الباب كأوهر يمركو قبطيبه قفل الذي يدا هيستا إلهي الباب كأوجب يا مركب إلهي بأوفره حدنا ويابتي كي كانوا كوردي هذانا سامر كو قبته بلو او كلا جبا الباب بفل كو دبا كلا جباي هذانا كي سدحات هذانا كي افراد وحالي كي تضباد مركو غاري ايسا سو ديس هديتول الباب كي تضباد مركو سدا افر النبي يوسف وحا هور جوغا بقركي يا عيدنكيسي فلما الفيها سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يزن أو عذاب أليم بيدي بهذا المركب ويتورج
waxay tiri ninka reerkaagii damcay inuu ka faraxumeeyo abaalkiisu maxay bay tahay in lagu sameeyo soo ama in la cadaabo ama soo in jeelka loo taxabo soo maahay waadiga arkaya uu qasbay bay ku tiri yuusufna uu hadlo may ayada yeerinaysa bil wad u jeeda adiguna markaa yuusuf lagu yidhi sidan ku kala bixi maysaan maxkamadda lagu taagay maxkamadda bay taagan dayaa jooga aqalka inan yaroo baa la yidhi walaasheed ay dhasho habar yar ay u ahayd oo markaa weliba gurguuranayo xataa hadalka weli aanan keeninba oo xilligii ubadku ay hadlayeen aanan gaadhin ayaa la yidhi kaaba aqalka joogay yuusuf baa yidhi kaana maxkamadda hala keena buu yidhi kaana maxkamadda hala keena ma yarka boqoraddii markii loo sheegay waxay tihi qaadoo geeya boqorkii wuxuu yidhi qaadoo geeya waxay leeyihiin macnaha yuusuf sina maanta dembigan uga bixi maayo oo buu ku dhex jiraa laakiin waxay ogeyn waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan baa ka qarsooniyaka qofka ilaahay ka baqay ilaahay ka cabsada ciriiri kastoo la soo darsa meeluu ka baxaan u yeella baa ilaahay yidhi kii yaraa baa la keenay maxkamaddii yuusuf hadal uu hadlay islaantii way hadashay yaa markhaati haystaa yarkanaan haystaa markhaati ilaahay idankiisa ku hadal buu yidhi ilmihii yaraa ee gurguuranaya xataa ee hadalka weli aanan keenin ayaa yidhi qamiiska yuusuf ha la baadho oo xagga hore hadduu ka dilacsan yahayna isagaa beenaalo iyadaa run sheegaysay oo uu qasbayo oo iska celinaysay qamiiskiisu xagga dambe hadduu ka dilacsan yahayna iyadaa qasbayso uu ka farxayo dadna xagga dambe ka xaganaysay waxaa la arkay halkee qamiisku intee ka dilacsan dhabarka ka dilacsan war may maqlaysaan dhallinyarnimadaada ilaahay ku xidhnow cabsida ilaahay baa meel walba galaysa ogow reer wanaagsan cabsida ilaahay baa kuu haysa arsaaqad barakada cabsida ilaahay baa kuu haysa oqoon wanaagsan cabsida ilaahay baa kuu haysa sharaf iyo cizi cabsida ilaahay baa kuu haysa hadday cabsida ilaahay meesha aynan ku jirin waxa aad baranaysaan waxba kama jiraan ogaada injineer waa inuu alla ka cabsi yeeshaa dhakhtar alla ka cabsi waa inuu yeeshaa directorku alla ka cabsi waa inuu yeeshaa wasiirku alla ka cabsi waa inuu yeeshaa madaxweyne alla ka cabsi waa inuu yeeshaa taajirku alla ka cabsi waa inuu yeeshaa faqiirku alla ka cabsi waa inuu yeeshaa alla ka cabsi nolosheenna hadduu ku jirin waxa aan baranayno waxba kama jiraan ogaada waddanka maraykanka bari annakoo joogno jamaaca ayaa lanoo sheegay nin reer soomaaliya oo masaajidka meel 40 kilomitir loo jiro ayuu ku nool yahay ninkii baa lanoo geeyey da'diisa waxaan ku qiyaasaynaa 65 jir waa cimral qaalibkii ummaddu ku jira ninkaasi jamaacaddii baan uga warranayo uuna soo raaco jamaacaddii buu u yimid markaa jamaacaddii oday nala socday iswaraysteen mid qaraabadiisay isgarteen ilaa soomaalidu waa iska wada ehel weeyaane hal qoys baan iska wada nahe markaasuu barigii dawladda maxaad ahaan jirto dee nin caynkaasoo agaasimo oo caynkaasoo raashiyaan wax ka soo barto wuxuu odakaalay marba haddaad oqoon marka horeba oqoonyahan aad ahayd oo raashiya aad wax ka soo baratay oo dalkii markii dawladdu ay jirteen nin madaxa aad ahayd halkan hadda markaad timid maxaad ka shaqaysaa bal noo sheeg waxba kama shaqeeya halkan shaqo la nooma dhiibanaye markii shaqo la noo dhiibi waayo aqal yarna waa lana siiyey xoogaha yaroo caydhoo dadka qaxootiga la siiyo raashinana waa lana siiyaa dawo yar dhakhtar yaroo kaar yaroo caymisoo dhakhtarrada aan isku daweynana waa lana siiyey markaan waxaan qabta aan waayey buu yidhi ayaan jaamacad iska galay buu yidhi waa imse jirna waa imse jir waa 65 jir markaasaan ku nidhi 65 jir haye maxaad barataa bal sheeg ila marka horeba nin oqoon laad hayde wuxuu yidhi xidhiidhka dawladaha dariska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi labada wadan ee dariska ahee xidhiidhka ka dhexeeya ayaa markaasaa lagu yidhi xidhiidhka adig iyo ilaahay niga dhexeeya waa sidee baa lagu yidhi
والله مسكيتك أحد باني ما داوي حدي يوم الأحد إلا ودك أحد الله فديا وقتها يوم كان دقة سبت دي أحد مركز على قولي هدانا هذا الشيء اللي حدن جرع إمسا عمري كوها دم قران كرتا ما قران كرو واحد رجك قبتها ودك إنتون نبض نقضوا هذا أقوانتم بيرصدي إن تكون نقطة صوماهن ها ما لقى يابا إن نتقادا ما لقى يابا الله أعلم بيقول وعلى الحرير كإلهي أذق نقد حيا هذا نواسدي أد بقول لي تابع الحرير كاس وصلاة هيجيبها بس كأبوي مرة ثانية قلب مران تكذو مران دايو مران تكذو مران دايو وعلى الحرير كهذا أذق إلهي نقد حيا بروفيسور هذا جامعة نيدق ما يقارنان بودي يكونوا وعلى الحداد أذقون الحرير كأنات برنين إلهي أذق نقد حيا بروفيسور هذا جامعة كودقان حرير بين آذنك يا إلهي كده هي هذين نقولين وحبا ما تقانان الزيرو باتين بالقيود ماذا حقب سدنك وان هويني غريغي سيبا كو عليني صباح ذي دمو نغو سوق الله وحد هذا الكي اد شلي قلبتي اترادن وان كسيحن واي غد حلي توله 10 مالمود بان راعي الابتي قادم جماعه دي سو راعي شوف waxaan ka wadaa xiriirka innaka ilaahay naga dhaxaya haduunan meesha jirin waxaad aqoon leedahay waxaad baranayso iyo waxa dhaqaale aad haysatay iyo waxa darajada iyo awood aad leedahay waxba kama jiraan ugu waxa ilaahay bini aadanka ku sharfa ee bini aadanka ilaahay ku qiimeeya ee bini aadanka ilaahay ku jeclaada ee bini aadanka kale ay ku jeclaadaan waa ilaahay cabsidiisa iyo dabiicada wanaagsan والله النبي محمد مركي لا ويديه لا يري عملك ugu badan ee dadku jannada ku galaan noo sheeg wuxuu taqwa Allah wa husnul khuluq ba nabigu yiri amalka ugu badan ee dadku jannada galideeda ay ku mutaystaan waa Allah ka cabsiga iyo dabiicada wanaagsan amalka ugu badan ee dadka ugu badan naarta ay ku galaan nabigu yiri waa arabka iyo awrada rasuulku yiri ikhwani wala layaal dhallinyaratihiin awlaadaydii baad ladaatihiin وقت في عنا واضح يستان وحبرشدنا كود دالا لكن دينتنا كود دالا عمل كود قن كيغا دينتنا برشدنا كود دالا أدور ماد علم المادي دغنايا علم الشرع كنا برو أدور علم المادي دغنايا قرآن كإلهينا حفظ ولا بعلم المادي ما أنت بدك أي دغنايا وحودتك كدا دحينيا وحولبا وناتير وحولبا وهذا فاهم سامع نومالين وحول بوا ناترال طبيعي حنون كان يمك أدون كي يمدي بالقونا والطبيعي دوفان با يمدي والطبيعي دول با قريري والطبيعي ساسا كورنا يا قالدو لكن طبيعي ماها قرآنك وحا وليه هي وح طبيعي مجري الله خالق كل شيء والبا يا أبوري إلهي بأبوري وعلمك المادقة ما أنت ضدك إنه أي دقنيان meelaha quraanka uu ku khilaafsan yahay ba kama tahay cinwaankaas aan soo qaadanaya laakiin barashadiisa ma inkarayno iska barta laakiin ha yaqiinsanaan kalsoonidaadu ilaahay ahaad malik bin dinar abu abdullah ayaa habeenada kamida waxa lagu yiri manam baa lagu yiri manam kaco masaajidka inaan dhalinyaraha ku dhex jiro 3 maalmood cunto aanan cunine qaado cuntada u geebaa lagu yiri waa manam uu kacay marka sheekhi kolkii wadradii tukaday cunto soo diyaariyay masjidkii buu yimiday wuxuu u yimiday nin yaro shaaba oo qaa'im billayl habeenkii sida u taagan oo quraanka ilaahay akhrisanaya markaas uu keenay cuntadii markay wada cunteeyeen ayuu ku yiri aqalkaygu ma fogo laabkan markaad ka soo laabto laabka kale ka wayaan igu kaalay buu markaad cunto u baahato yarkii yara uu xanaaqay sheekh buu ka yiri hore ma diin taqaanay buu may anu maan ku aqaanay maya anu intaan ku imid baahideeda ma ku sheegtay maya xalay adiga oo jiifa kii amarka kugu siiyay inaad kacdood ii soo adeegto cunto aad ii keento ka baryadiisa intoon dhaaf adiga maan ku imaadaa buu ka yiri anu meel baan aqaanaa weeyaan meesha wax caalamka meesha laga maamulo ayaan cilaaqo la leeyahay weeyaan adi baahidayda ku iman maayo kuna sheegan maayo baahidayda ilaahay baan u sheegtaa buu ka ilaahay waa kee
وكحالي أذو ور إيجا قبن سقدا دح أمرك كوجسية إن أتكعدو أذيك عنتدا كأم بامبريا عد كلام بريا بودانكو هرمر كواكاس دليرات إنه هرمر تمدون إنسان إنتي ما أنت دليرات إن ولا يكون حرام تاعي هرمر واتاس فوحن نقول نفت إذا أنا نقول نصلحين يا إنك أنا نقول نصلحين يا إلهي كعب صنع إن شاء الله هذا إن شاء الله هذا نلاش هذا الدنيا دينها هجاكتو آخرتنا كوه هجاكتو حساسوا والله كعبسي الله كعبسي هذا اللي ده أخوان تعاد برنا يسوع بركة يالن عمرك أقول بركة يالن شغلاتك شغيسة بركة يالن وايو قفكو أمانة إنه يشو ما الدبلوم كأنا مس إيمان كأنا بلي شيء إما فاهم من هذا الكلام ملاين قفكو إنه نقدر الرشاقة ما الدبلوم بالله سوقته وجامعات بالله صباحا مس إنه قفكو الرشاقة إنه نقدر إيمان بوبا يلا كعبس بلي فرمي إنه قفكو نقدر بار الوالدين قف لبدي سوى البار وإنه نقدنا ما جامعات بالله صبرتها مس إيمان يلا كعبس وبا أنت أمانة قفكون يا شيء أمانة قف لآمنين النقطة ما الدبلوم بيوبا أنت هو رجع قفك الدبلوم وحنا لصو قاطعني يقول لي سوسي إن أنا هنيك قارة أفريقيا وجو أمن سن وجو أمانة في عن مجرى عرض مجرى جامعات إن طول قالوا كيف بين عليه رشاقة كسو صاريسا كي دبي عض حنا دبي عض وناكسنا كدقيسا كي مجرم كي مناك مد وناكسا كي ليسا كي لبدا والد كحما من لبدا والد في عكيا ليس ما جرت جامعة داس ويجرت جامعة داس وجامعة ومساجد وبرشاد دينتين وإيمانك ودعوة الله كشغيو وإيمانك الله دسويا ومساجد الله عمره وقرآنك الله برتو وأخلاق دين نبينا عليه الصلاة والسلام وعلماء الله ويديو الله قبرتو تاسع قفك بين هذا كهجاجنيس مركز دينتك وهجاجنيس وقول دين حفيز نين عصدا وليها إيه المالين قلي وزيارتي والسلام عليكم هل كان واحد هرت الله كاميرا بكون من حفيز ولا كون ركبه كاميرا بركات هل كانوا كد شاشة بهرت الله كدا وانا يا حفيز والبا انت وقف يسوق ليس يوقف حفيز كافر دي وحكم مسؤول سيء قبل كجرة بركات سانكود ورمحاد يا بالكن محاد ودقتي بانكودي وحول دت كاسي ما أدرك يساها إلهي كبغي ما يانا كاميرا كبغان بودي حاجة بقى يا شغلنا وين خايم يجرين وين يدع يجرين بودي لكن كاميرا كان سميي وكان نبض قريب بودي توجدي ويا راتي بودي مركز دوفتنا موبايل كان كلا سعدا بودي GPS بيقول سماي سنو هل كان كلا سعدا بودي معناها نكاسي waxa uu leeyahay lisaanul xaalkiisu dadka aniga ii shaqeeyo oo dhan waa wada tuug hadaan kaamiraaga dul dhigin ma aaminayo way wada dhacayaan soo sadama saasul lisaan xaalkiisu dhigaya hadana maalin kale ku isaga la shaqeeyo muddo la shaqeyn jiray ayaa la wareysto lagu yiri war ninka bariyo badan boo la shaqeysaaye lacag muxuu ku siiyaa wallahi $200 buu siiyaa damani biriya markaasuu maalintii aan shaqada la qoray waa 8 sano ka hor lacagtu iigu bilaabay buu ilaahay imika isiiyaa ninka shaqaalihiisa ugu shaqo fiican la soo shaqeeyana waan ahay bil kastana wuxuu igu yiraahdaa waan kuwa biirin addoonkaas cid ka been badan oo wadanka ku nool ma jirto buu isagii ayaka waxa uu ka aaminsan yahay inay yihiin tuug iyakiina waxa ay leeyihiin he بين لوجا ودك وجو بين بدن ويسقى سقوا حال لقى يا بعد دبلوم وليه مستر يدي وأن جامعة ذا كصباحي وحوش غيرنا جامعة ذا كصباحين لكن الاسماء من سنة ما أنت وفك إلا آمنوا أمانية شو وحكينا والله كعبسك حكينا إذن وين فهمتها إيمانك يا الله كعبسك يا دينتو وحلمات وهذا كوكوبا معها وواح مجتمع ودن كودن وباهي ما أنت ودن كين
waxaan u baahanahay nin injineer oo ilaahay ka baqaya nin dhakhtar oo ilaahay ka baqaya nin professor oo ilaahay ka baqaya nin wasiir oo ilaahay ka baqaya nin madaxweyne oo ilaahay ka baqaya nin taajir oo ilaahay ka baqaya nin faqiir oo ilaahay ka baqaya nin dhalinyaro ilaahay ka baqaya haween ilaahay ka baqaya culimo ilaahay ka baqaysa hadday ummaddu ilaahay ka baqdo qof walba xaqiisa oo heliyo ogaada noloshan way noo macaanaan إن شاء الله هذا إن إلهي دينتي سي إيمانك إن برنا وديار منه فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم قرآنك إلهي كل شيء وحال شيء يا إن إيمانك الله برتا وواجب على كل مسلم إن دتك إيمانك الله برا وعلمك قرآنك الله برا وحديثك النبي الله برا ويقينك الله برا وعقيدة ذلك لقد نساء وهلك النبي محمد رسالته وكبل أبا بركة وحبرشدنا كود ذلك دين تبرشد دي إيمان كان برشد سكود ذلك إن شاء الله هذا فراغ مركز هشان وحن نقول ديريننا نقول بوري جريننا مركز كدعوة كالله يا جماعة عدد أنكو أرضي جيبوتي أنت إسكولك أيدينا يا متابنو وعنا تعليم تكون مشغولة لكن مساجد يحافظه قال الله قصة ما يقولنا عين كنا لكن ما أنت فصحي جانس أي هلان وحال لقد البين جماعة الرعان إله درتوا بحان إن شاء الله هذا إنه كنا جانس مركز هشام إن إله درتوا بحان من نيوتين إن شاء الله هذا بلا يا نيوتك عن تاتك دمي جانا الله هداف دمي والدتين الله هداف دين الله إنه معاني مرة كان الله شافيه موتات كان الله ونحرست أمن إيمانك الله إنه زيادي تبضنا ولا لهنا أو دبد يجودها بجوج آيات دعاء البناية qof walba halku ka kurbaysay kurbada Allah ka qaado qaar way bukaan caafimaad sariic Allah siiyo muraadka ugu macsalana gacanta mid Allah ka siiyo inaka amniga iimaanka Allah inoo ziyaadiyo aqoonta aad baranaysaan to aad naftiina iyo diintiina iyo dalkiina aad ku anfacdaan Allah inaga yeelo dalkan aad joogtaan amnigiisa Allah inoo adkeeyo amnigiisa Allah inoo adkeeyo muslimiintana meel joogan muwaafiqiin midnimo Allah siiyo صلى الله على نبينا محمد بشارو haddii safar loo gali jiray barashada qur-aanka hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dugsiga online-ka ah ee barashada qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka duruusta oo sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada qur-aanka kariimka ah iyo higaada culumta shareecada islaamka tarbiyada awlaada iyo luqadda carabiga haddaba isqoristu waa ay socotaa hadan hore ogaad wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda hamoodaan dugsiga online-ka barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada ee daarul hijra